sababtan isugu soo yeernay waxa weeye sida la socoteen iyadoo la fulinayo awaamiirtii ama xeerkii uu soo saaray madaxweynaha qaranka mudane Muuse Biix Cabdi ayaa maadaama aanu nahay labadii taliye ee kala xukumaya ciidanka militariga iyo ciidanka poliiska nabadgelyada qarankuna iyo shacabka reer Soomaaliland ay dusha ka saaran tahay inaanu shacabkana wax u sheegno ciidamadu iyo waxay qabanayaan aan u faafino maadaama aanu taliyayaashu u dhinahay si la socoteen warid kuma seegana wixii ka dhacayay sanadihii ugu dambeeyay ee gobolka Sanaag meelo badan oo ka mid ah waa ogtihiin inta nafo ku dhintay ku naf waayay inta dhaawac ku noqotay inta qasaare hanteed fii inta xoolo kale ku baabay dhammaan waxa waa la socotay iyadoo ay taa waxa kale oo iyana ay ogtihiin in siyaasiyiin salaadiin culimo akhyaar haldoorka Soomaalilan iyo qaranka Soomaalilan madaxdiisa oo ka warqabteen inay u guntadeen gobolka iyo goboladii kale ee arrimo ka dhici jireenba halkaa markay arrintu marso sida la socoteen waxaa la dilay laba sarkaal oo ciidamada qalabka sida kala tirsan ciidanka poliiska iyo ciidanka suurta waajibaadkoodii ku dhex jira ayaa la dilay sabab loo dilay oo nimankaa loo dilayna waxa weeye wax caqliga bini'aadamku qaadan kara maaha iyadoo arrimaha laga duulayo iyo ilaalinta amniga qaranka iyo bulshada reer Soomaaliland ayaa madaxweynuhu wuxuu ku soo rogay muddo 3 bilood ah xaalad degdeg ah gobolka Sanaag siiba degmooyinka Ceergaabo Ceerafweyn iyo Gararag taas oo ujeedadu ay tahay dastuurkuna u banaynayo markii xaalad noocaasi timaado inuu madaxweynuhu soo saaro isagoo qodobka dastuuriga u banaynaya cuskanaya xaaladda degdega saddexdaa degmo ciidamada qalabka sida militariga iyo poliisku sidii falka imika foosha xun ee saraakiisha lagu dilay u dhacay waxay ku jiraan howlgalkay markii bilaabeen ayay ilaa hadda ku jiraan jiido kala duwan iyagoo wada socda oo iskaashanaya markay caynka tahay maadaama mas-uuliyadda guud ee ciidamada nabadgelyada loo xil saaray labadan ciidan iyo ciidamada kale qalabka sida iyo kuwa kale amniga iyagoo dhammaantood iskaashanaya oo gacan kale helaya in ay howlgal adag si ay nabadgelyada u sugaan ay galaan heegka ciidamadu waxay qaban karaan oo ay xayiri karaan dhaqdhaqaaqa gaadiidka cid kasta oo looga shakiyo inay nabadgelyada khatar ku tahay waxay qaban karaan cid kasta oo ciidamada howlgalka fulinaya ee sugaya amniga qaranka iyo shacabka reer Soomaaliland ishortaagta ama ficilo barobogaandha amaba kicin kula kacda degmo kasta iyagoo dhammaan ciidamadu inay joogaan imika howlgalka kaga jiraan degmo kasta waxa maamulkeeda iyo howlgalkeeda iyo shaqadeeda 3 bilood gacanta ku haynaya ciidamada qalabka sida ciidanka militariga iyo ciidanka poliiska oo hay'adaha amniga kalena kaashanaya waxaana degmooyinka bara hoggaamineed oo laga maamulo howlgallada ayaa laga samayn doona shacabka gobolka ku nool waxaan u sheegayaa in ciidamada howlgalka ku jira ay la shaqeeyaan oo ay gacan siiyaan waayo danta qaranka ku jirta danta shacabweynaha reer Soomaaliland baa nabadgelyada ku jirta waa haddaan nabadgelyo jirin nololi ma jirto waxa weeyaan gaadiid waa in loo hoggaansamaa awaamiirta iyo amarada ka soo baxay madaxweynaha qaranka ee ay fulinayaan ciidamada nabadgelyada ee kala poliiska iyo militariga iyo ciidamada kale ee amniga ee gacan siinaya waxa weeye
وحكروا كتر هاوش أو لامدة أو عيد مدو يحل ساريهين وحيارا أن بتقليه ده خطر قليه إيه في دموي كاقا كمدة وحكمدة مخادراتك كلا دوان إيه الله يلاهدو خمرقا يحشد عيد مدو يحل كامريهين عيد كستا أو أبضتك وحاكا قانعصتا إيبسة استعماشة إن قبطان وايو هذان وقف في الطراق استعمالين نبتقل محماته بعضنا عضتك نبتقل دراسة صبينية انت هو بضاني وعضتك استعمالا نبتقل وعضتك استعمالا طراقسك ايو بديين اي سفضوا فرالا من دراء وفنكرة تحريب وحوي سراكيشا لدلي طليو نكاها اللي نكاها اللي وحانا نكرا وشيد يو شهيد وحانا بلنا كو هاو قولك هاي عيدو كوشران إنا إياقا إيو عيدي كريقة شبا قعان تلقو صور لقو دونو لقو دون وحانا وي عيدا مضو وحالا ميدا نكا لواركو هوب سدح لها دقمو هوب سوو ستا عيدا مضو وحكو أمرين إنا قبطان ويشارعي قبريا وحان كصورنا يا أم بعض الصحافة وسوي تشيدين يا يجنا لما تقول هذا خذلك وناكسن أما سيدا وناكسن ورك الله دجا قيبك قالت حديث سحيم الله دجانا لما تقول هذا أي قيبك قالت إذا نوح حديث كعصرنا هذا تيور باهنت إن سيدا وناكسن أقول لك تام أو إذا ما نجا قاس إنسان نبت قليدا اي عيد مضو كالشقين ايا وايو هدي ورك سيدو يهي لغا بدلو اما بلا اقتراعو اما بلا سمييو اما بلا بومبونيو وحان شرين او برشادة كالفوغين ايا او حمين ايا ابنجا ايادا لفتو دو حكمتي ابن درهدا مركا وحان بعض الصحافة كعو صنانا ايلي سيدو وناكسن ee quruxda badan ay u dhigaan oo ay nabadgelyada nagala qayb qaataan oo ay ilaaliyaan oo ay dhowraan shacabkooda waayo saxaafadu waxaan oran karaa waxay kaalin weyn ka qaataan warbaahintu noocay doonto lahaato warka ka baxa amniga qaybuu ka qaadanaya marka idina waxaan idin soo jeedinayaa idinkana codsananaa إن سيدا ونعكسنا قروح البطن أو دكتان سيانو كنا بتقلي درة ضوضة وقف إيدي سن وحنا كسر جنانا دي وهم كل جب الجبيني إننا جو وح حرضا كلفتي وأكتهين وأنا جا صوفا فاهمني إن أي سراكيش هو جامينه سه قبل كسناك كاهو القلسة هذا هو القلقة كتيرة قعن بوحدة سيان شعب كالقبل كاكو نول سيبا سدح داد دقمو إعير قابو إيه قرادق إيه عيل فوين أو أمير تنسيد الله سيان وقاطان إدهو قادم ويدنا وحاوية الشرعي أيال قطبق يا طلاب الله قاضية إذا كان عصرنا إن سيدا ونعكسنا قروح البطن أو دكتان سيانو كنا بتقلي درة ضوضة وقف إيدي سن وحنا كسر جنانا دي وهم كل جب الجبيني إننا جو وح حرضا كلفتي وأكتهين وأنا جا صوفا فاهمني إن أي سراكيش هو جامينسة ee gobolka sanaag ka hawlgalaysay hadda hawlgalka ku jira gacan buu xidho siiyaan shacabka gobolka ku nool siiba saddexda degmo ee ciir gaabo iyo garadag iyo ciil afweyn awaamirtana sida loo siiyay u qaataan cidda u qaadan weydana waxa weeye sharciiga ayaa lagu dabaqaya talaabo laga qaadayaa